عيد من احسن عيد مبارك كل عام انتم بخير ما شاء الله معاها مريم روضة عبد الخادر سيدو روضة ما شاء الله انت يا مانتك وكيني هو يدين معنا شل من يدين ها ساو اركتا ايدا خطر واي خطر واي دركا فرح بضنا واي ما كون ساكتين ها ضمان امة المسلمين انتم حان هيسين عيد من احسن فيو قدها عيد من احسن عيد العافية عيد مبارك دا وديال عيد وناكسن عيد مبارك ما انت هو مالين تلباد عيد الفطر سيدي ايا لوغا ايدي مقالة مقشو مالين تلباد عيد الفطر وحالا كلاناي خار كميد اهدد وينها مقشو او حالكاني ان كلا كلاناي اسلامكانا نلو داغا يي سيدي او اركان اما باي او ايدين مالين تلباد عيد الفطر وكوان خار كميد اه شعبك oo aan wareysanay maalinta labaad ee ciidul fidriga ciid wanaagsan ciid wanaagsan oo abahooy macaan waa ku fiican ma sha Allah si fiican ayaan ciidayna farxad maalinta labaad ee ciidul fidriga sidee u aragtaa ma sha Allah ciid wanaagsan si fiican ayaan u arkaa waa fiican ciid wanaagsan ma sha Allah waa ku farxadeena aad ayay u fiican tahay shalay ka waran ciidda ee maanta ma sha Allah shalay ma sha Allah caadi ma aheyn arintu waa iska doos socoto ma sha Allah shalay maanta shalay maanta xogaa dadku way yiriin laakiin ma sha Allah iyadu ma dansana marka shalay ma timaadeen halkan ma sha Allah waa joognay shalana maanta waa joognay alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin ciid wanaagsan ciid farxad ciid ma sha Allah ilaahay ugu manaysta waa ilaahay ya maanta iska farxad kulli dhammaan ummada Soomaaliyeed waan salaamayaa intii aan dhalay intii maqalkayga muuqayga taqaana hambalyaan u soo gudbinaya salaan gaar ahaan waxaan salaamayaa wiilkayga Xasan Cabdulle oo ku nool magaalada ma aragtay South Africa wiilkayga Muxidiin Cabdulle ayaan salaamayaa asagana oo ku nool Nairobi wiilkayga oo hadda asagana aqal galay aqalkiisa guurkiisa guur barwaaqo Allah ka dhigo Ayub la yiraahdo wiilashayda kulli Cumar Cabdulle wala gabadhayda Xariima Cabdulle kulli ilmahay waxaan dhalay oo dhan waxaan u hambalyeynayaa hambalyaan leeyahay wallahi ada ugu faraxsanahay maalinta labaad ciid saa aragtaa ada ugu faraxsanahay shalay ma iidaysatay ma shalay hurdo eed xafad joog ku okay maanta halkay isku soo raacdeen wallahi familka naqasa camal beertay adiga abaara aftiyadi meelahaas okay marka ay maato maxaa la kulantay jawiga farxadda iyo ka waran wallahi jawi waa waarinti waan ku faraxsanahay in halkan beerta banaadir soo gaaro iidan ma waxa jirta iidii hore waxay kaaga duwan tahay طبعا ها ايدان وارنتي يعني روح بدنا ايد وانت ايدي هوري دد يعني ان بدنا ايد فوق ايدان يعني مركا هذا هو فرح سنه هاي والله انا ما نحل عيد ونكسر انا كان عيد ونكسر امه الصوماليه مالنت عيد الفطر ايه لا بعد حاله وانا هم بلينيا ان قف كستا ميل كستا اي كجوغان دنيده دافيد اي دعلديد قف كستا صوماليه gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimada mar kale farxad weyn ayay noo tahay waa ciid aad iyo aad run ahaantii u leh farxad weyn run ahaantii waa ciid aan allah uga mahadcelinayno nabadda iyo allah uu nagu manaysto iyo caafimaadka waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa uu nuugaasiyo allah subxaanahu watacaala nabad bashbash iyo barwaaqo iyo caano عيد وناكسن مركلة سي بي اي بدو ماشنتين عيد وناكسن عيد مبارك كل عام انتم بخير ما شاء الله معاها مريم روضة عبد الخادر سيدو روضة ما شاء الله انت يا مانتك وكيني هو يدين معنا شل من يدين ها ساو اركتا ايدا خطر واي خطر واي دركا فرح بدنا واي ما كون ساكتين ها شل هدا ايدا مانتنا maantan waa ciid labada maalin ba ma iidoosaa waa faraxsan tah soo maaha haa maa sha allah ciid wanaagsan ciid mubaarak magaca riim cabd khaadir siin maa sha allah riim shalay ma iidtay haa hooy ma maanta la socotay see u aragtaa labadan beri ciidda way fiican asxaabtaada iyo dad badan intii kula kulantay ee weli kuma arkin shalay inta maa ku yidda mise meel kale meel kale shalay see ahayd maanta la see waayo shala aad ma u faraxsaneed maanta caadi ma tahay mise labada ba isku farxadaa tahay labada ba isku faraxsanaa maa sha allah ciid mubaarak magacaaha maryan fiican tahay ciiddu saa waay maanta shalay maanta yaa shashax ahaa maanta maa shashax shalay maa shashax maantana ma
ayaa la socotay maanta ayaa ku soo waday beerta ayaa ku soo waday mar hore maa imaatay dadkan shishada hooy maa kuu soo degay hooy maxaa dhaheysaa hooy macaan waa maasunta ma dhaheysid yaa salaame yaa salaame qofaa jeceshahay inaa salaantid ma jiraan yaa salaame hooy aabo iyo jeceshahay intaas ciid wanaagsan yaa ciid shalay maanta yaa fiican maanta maa fiican inta yaa kuu soo waday hooy maa ku soo waday hooy maxaa dhahee waa maasintaa ma dhahee hooyo ayaa salaame hooyo maada shalay waa aragnay aad u samxad umayd bulshada aad u badneyd laakiin hadda waa weli waaye hadda le waa ishay afar saac meelahaas waaye marka insha allah waxaan rajaynaya kulley sidii shalay u qurux badneyd inay haddana si qurux badan noogu soo dhamaato hadda maanta hadda bulshada hadda sidii shalay amal le waaye hadda laakiin waa soo socda maasha allah aad iyo aad hadda goob oo waxa waaye dalxiis ah aad u farxad badan shaqaalahana soo dhaweynaya kaabarmaanaanta nafsirkooda shaqaalaha beerta banaadir ka mid ah waa ifel marka dee waxaan leeyahay dadkan markii ishay meel qurux badan imaadaan waa dalxiisayn dadkan waa faraxsan yihiin soomaa marka maasha allah farxad ilaahay noo siyaadiyo waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan aan ka salaamayaa ciid wanaagsan ciidaa ciiddeeda ilaahay cimri dheer cibaad suuban ilaahay nagu gaarsiiyo insha allah kulligood waa salaamayaa waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda hooyaday walaalahay iyo kulli caruurteeda oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa maanta waa maalintii labaad shalna waxay ahayd maalintii koowaad farqi weyn ayaa u dhexeeyo shalay aad iyo aad ayay dadweynaha ay u badnaayeen kulli waa soo iidaysteen maantana waa maalintii labaad wax yaraa joogaan laakiin inta badan galabtii ilaa iyo habeenkii u badan yihin annaka laakiin subaxa ayaan soo baxnay waxaa imaanay shan saac meelahaas haa caruurteedaan keenay waxaan rabay inay halkan ay ku iideystaan oo aan aan ka farxiyo maadaama ay tahay maalinta iidda ah dareenkooda aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin shucuurtooda lama soo koobi karo alxamdulilah hambali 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 adigaa mudan bushra cali nadiir cba magaalada muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet